aabaha gabdhahooda aabaha gabdhaha dal badan tahay adigu intaas naagtana qabtay waxaan ku may dhalin haddana gabdhay ku wada yaacsay ninkii gabdhihiisii xaaskiisiba ku faraxsanaa wuxuu bilaabay inuu gabdhihiisiba naca uu la diriro because waxa banaanka lagaaga soo sameeyay mararka qaarkiis oo guriga kuu jooga waxaa laga yaabaa inay xanaaq kugu dhaliyaan gabadha khaati kaaga taagnaa ilma sii jeeda maa ii keen ma ilma sii jeeda oo la arkaynina hadda ii wada markay soo naaxdabaa waxaa loo keenay laba ilmood oo yaryar oo wiilal laba wiil oo mataanaa dhashaalaya Wafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Wafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbo joogta. Sheekadan iyadana ciwaankeeda waxa weeye Samsami ninkii Samra sidkiisu wehela. adigu haddaad samirtid wixii ilaahay kuu qadaray fadhigaa kuugu imanaya waxba ha raadin waxna hadaba oortin ilaahay un taladaada u dhiibo isagana weydii wixii khayr kuugu jiro inuu gacantaada soo geliyo waxaa jiray nin wax uu guursaday haweeney shan sano markay isqabeen ayaa ilaahay wuxuu kala siiyay gabar dadku waxay dhihi jireen gabadhaada shan sano naagtan afar sanaan qabtaa ka naagtan intanaan qabtaa Allah subhanahu wa ta'ala xiligu ugu talagalay ayaa gabar u dhashay gabadhii markay dhashay waxbaba lama dhihinay ninkii isla gabadhii markay dhashay sanad markay gaartay haddana gabar kale u dhashay haddana tii kale markay sanad gaartay waa Allah qadartiisa ayaa gabar kale dhashay saddex gabdhood oo islaale ah isku waqtiya marka ayay raggii dadkiiba waxaa loo bixiyeenbo aabaha gabdhahooda aabaha gabdha dal badan tahay adigu intaas naagtana qabtay waxaan ku may dhalin haddana gabdhay ku wada yaacsay marka adigu waxaa tahay gabdhaha aabahooda wiilba ma dhali kartid mujtamacigu wuxuu kala kulmayba inay dhaleeceeyaan maxay ahayto waxyaabadee aanan ku fiicnayn dhaqanka ku dhahaan gabdhaha dhalaleysaa wiil ma haysatid siday u lahaayeen ninkii gabdhihiisii xaaskiisiba ku faraxsanaa wuxuu bilaabay inuu gabdhihiisiba naca uu la diriro because waxa banaanka lagaaga soo sameeyay mararka qaarkiis oo guriga kuu jooga waxaa laga yaabaa inay xanaaq kugu dhaliyaan waayo iyagaa lagugu haystaa gabdhihii wuxuu bilaabay reerkii inuu gabdhihiisii ilmihii iga leexdaa aniga uu ku dhahdhaho islaantii gabdhihii ee ka niyad jabaanay dismoral ka qaadaan ilaa uu gabadhii ku dhaho aniga haddaa gabar ii dhashi dambe waa kuwa kufuraya ma ida haysweydi raxalay noqotay ilaahay baa haddana ilmo kale siiyey mar walba wuxuu ku lahaa haddaba aniga gabar iima dhali kartid gabar ha ii dhalin waxay tiri walwal iyo kurbo ilaahay baa u carartaa sali ilaahay oo rabbi gabdhahayga saddexda banaana kuma korin karo mana dayici kare waa cawrade ilaahay oo ii gargaar ilaahu ceebtayda astur ilaahu sabi igu irsaaq wiil igu irsaaq bay habeen iyo maalin ilaahay salaad ugu istaagtaa bes maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu u waday isbitaalka kombyuutar ha la saaru dhaha waxay wadana ha layii ogaa kombyuutarkii ha la saaray waxaa la yidhi ilmaha wejigiisa looma wajeedo si fiican looma arkayo intiisii hore haa wuu sii jeedaa marka waxaa la yidhi saddex bilood kadib soo celi bes marka saddex bilood kadib soo celi markaas la saarayo bahalka aduu ilaa shan bilood meelahaasi marisa idhano soo celiyaa lagu yiri hadda ilmaha si fiican looma arko bes gabadhii wuu iska soo kaxeeyey xaafadu iska keenay wuu xanaaqa marka aniga ilmaha haddana gabadha khaati kaaga taagnaa ilma sii jeeda maa ii keen ma ilma sii jeeda oo la arkaynina hadda ii wada adiga ilma sii jeeda haddaa ii wadid buu yiri walaalay waxaa kaa codsanaya ilmahan iska soo xaaq asxaan ii samee gabadhaan sii jeeda aan la arkayn iska soo xaaq marabe wayba ka naxday sidee waxaa ku leedahay ilaahay wuxuu na siiyey maa ilaahay saa soo xaaq maya labaa kuu taalaa inaan ku furo iyo inaan gabadhaa soo xaaq sii jeedaa la arkay oo dhuumatay noona waa isqarinaysaa oo ka wadaa samsamey wuxuu ku yiri gabadha iga sii jeesatay waa inaa iska soo xaaqdid ama adiga aan ku furo iyo gabdhahaaga iga tagtaa
gabadhiin waxay diiday inay ilmihi gabdha weeyaan oo banaanka ulama bixi karto. Ilmihi kale Ilaahay siiyana ma soo xaqi karto. Ilaahay habeen iyo maalin hortaagnay. Ninkii markaa isagoo xaalaysan uu horta maalintii guriga ka baxay. Markuu saa yiri ilmaha sii jeeda soo xaq, wuu iska tagay. Dee waa ka shil gaari galay ba ninkii. Asigii? Shil markuu galaa dhakhtarka loola cararay dhiigga lagu shubaa la yiri. Dhiiggii inta wax lagu shubaayo tii Allah u timid ninkii naftii ka dhacday. Wuu dhintay. Gabadhii way qaraacantay ninkii la aas. Gurigeedii iska imaatay oo adeeradii u yimid saddex walaalihiis. Waxay dhaheen dhaxalkayaa rabnaa iyo gurigii. Maadaama uu ninkan uusan ka tegin maxay ahayto wiil dhaxalkayaa rabnaa. Naagtii uurkii ma dhalin? Maya weli waa leedahay. Waxay tiri ilma aan dhala wal hala ii qabta waqti intaan ka dhalayo. Way barinay. Baayahay dhaheen. Way ka tageen. Markay ka tageen baa waxaa la yiri gabadhii murugo Ilaahayow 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 sidee u lahayd adiga intii u dhinneed xamligeedii Ilaahay u dhameeyay. Maalin walbana waxay u taagnaayeen albaabka. Xusuusnow inaa markaa dhashid gurigan ka bixi doontid. Xusuusnow inaa hantidan iibinayno maadaama uusan ninkaagu wiil ka tegin. Sidii hadday ahayd gabadhii qadar Ilaahay maalin ayagoo hor fadhiyo dhahay annaga waqtigii dhalmada nagu fogaaday kumaana sugi karno. Intaa ka dhalaysid gurigan kuu ijaareynaa. Baa gabadhii fool qabatay. Waa tan la qaaday isbitaalka la geeyey. Gabadhii tabar badan yacni maysan lahayn energy fiican ma haysanine. Gabadhii way dhashay iyadoo kooma ku jirta ayaa qolka daaweynta la geeyey waa la dabiibay ilmihiina meel kale loo qaaday. Markay soo naaxday baa waxaa loo keenay laba ilmood oo yaryar oo wiilal ah. Laba wiil oo mataana dhashaalay. Ilmahaaguna wixii loo arki waayey markii hore labada ilmood ayaa sidan isku ahaa. Way iska horjeedeen labada ilmood. Saas darteeda dhabarka loo arkayo intii hore loo arki waayey. Marka labadii wiil Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga dhigay faraj oo lagu irsaaqay. Gabadhii dee nimankii markay soo laabteen la dhahay laba wiiloo mataane dhashayna way yaabeen. War waxaas annagana lama dhaheedheen aabbihiis aabbahood markuu dhintay soomaay dhala. Annaga waa hawsheena waa wadanayna. Lacagteena. Adiga markii dambe nin shiiqaa loo yeeray wuxuu yiri xaq uma lihidin maadaama uu ka tagay ilmihiisina ay yihiin meherkiisina ay ku dhashteen hooyadoodna ay joogto sharciga waa idinka reebay inaad gurigaas gelatid. Sidii aan nimankii uga tageen gabadhiina Ilaahay gurigeedii iyo ilmaheedii iyo waxeedii uu barakay. Toogista Ilaahay toog. Ninkiina qadartii ayaa tusisay yacni inaysan labadaas wiil uusan arkin. Hadduu noolaan lahaa farxad uga weynaan lahayd ma jirto. Marka gabadhii sii jeeday oo odayga ka sii jeestay markay aragtay ka dhuumatay. Ilaahay baryadiisa addoonka ma soo celiye. Gabadhii sii jeeda unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala laba wiil ka dhigayo. Hal mar dunida la wada keenay. Gabadhaasina Ilaahay saas uu faraj ugu furay. Waana halkaasaa ninkii sambaasadkiisa helaya. Gabadha hadii maalinka ay ka doorbidi lahayd in la furo gabdhaheeda dayacmaan inay ilmaha soo xaaqdo. Maanta waxay iska soo xaaqi lahayd hadiyad weyn oo Ilaahay ugu talagalay. Marka sheekadaasi waxay ahayd nin samraasadkiisa hela gabar iyo wiilna Ilaahay isagaaba dhahayba kaan doonana wiil baan siinaa kaan doona gabar midkaa rabna waa isugu darnaa kii la rabana Ilaahay caqiim buuga ka dhigaa aa waxbaba dhalayninba oo lamada siiya. Marka xikmadda Ilaahay ka socota insaanka qaar waxay isku dayaan inay la dagaalamaan ay kasoo horjeesadaan. Zayd soomaalida xataa baa lagu arkaa soomaalida ay ku badan yihiin. Gabadha laftirkeeda waa nin helaaba nasiib leh waayo waa udgoon iyo naxariis iyo qurux iyo wanaag. Tii hadii loo fiiriyo nin gabadh iyo wiilka gabadhaaba ugu roonba. Ma yaqaanin nimanka waxay jecel yihiin wiilasha. Sababta marka uu qofka xanuunsado xitaa ma aragtaa sida gabadha ula damqaneyso ula boodboodeyso ula dhaceyso. Laga yaabaa wiilka inuusan ula boodboodi. Xitaa gabadha ilmahee dhashe ma aragtaa sida wiilka ilmahooda laguma kalsoonaan karta sida gabadha ilmahee dhashada ugu masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica
كاسو حواري سوكا غولا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوغو لنايو هذا البقم هاجر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوغو شغوريكاغا حفيسكاغا إيو غوبتا هذا الشقو فضلا نقلسو حديد نمبركا قابن 121 كان يوا بريمير ولد لعبو قدر صاحبكا وغو أديغو ملكستا كوبي حبي لشا ودير هانا لغاغا صدر ميل والبا كمامولو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كماري كون هرمري نلو شادة دقالي بريمير والد